nuba hadaqayna inta ka qayb qaadatay inay noo suurtoodo inaan quruxda iyo jaamacadda iyo cilmiga kasbanno intiina nool iyo intiina shaqaynaysa dadkii ku soo tabacay oo fara badan intii dhimatay Allah u naxariisto kuwa noole ka soo qayb qaatayna mahadnaq iyo abaal baynu u hayna waxay la tahay Saleeman oo maanta yiri shaqada waan ka degayaa waan gaboobay waan daaray anna waan ku xigaabay dayna tahay waxba idigama weynay laakiin waxaa weydiinayaa Professor Saleeman macalinkaagii baa nool principalkaagii isku ku qoray oo caafimaad qaba oo wali shaqeeye xagabay wax ka sigayaa adiga xagaad inoo dadashinaysa Xasan Meegaagu waa nooli labadii naadir ee qoray mid xamar baa lagu dilay markii xamar dadka aqooyaanka loo yeeyay Abiy Muldato Maxamed Yuusuf Boo ninkii soo qabtay isaga shaqada qoray isagii Abiyan baa lagu dilay tare oo hayb loo dilay jaahilnimada qaarkeed Xasan oo naadir u ahaa oo laalib tirik soo saaray waa nooli macalimiintiis marka hadii dadkii isaga wali noolayay xaq uu noo dadajay garan maaye waa kan beeshan kay bilaabay waxaa xilku ku soo socdaa isagu dhaqaaq waa lagu xigayaa xilku uu soo socdaa nin la sugayo yaa sugaysa shalay un baa yahay laba boqol baanaan gaarayn afar kalaasoo soddon qarashi latii baanu ahay camuud maantana alxamdulilah intaasay kurole la kaartay iyo adduunka waxay la tahay dee macalinkaygiina waa ka hadlay niman tacliinta yaqaana waa ka hadleen waa gebi nin yaroo dhalinyaro aho shirkad ka socda aftahamina waa hadlay mawduucii maanta halkan loo hayo intii laga yidhi dadkii yidhi halka ay ka qaadeen baan ka qaaday halkay dhigeen baan dhigay uga dambeyn maayo si fiican bau sharxay maanta xafladan u joogno aniga waxay la gudboon inaan idin warrabo oo qaranka idin ka warrabo oo waxaad isu yaardi ka warrabo todobiyo labaatan sano ka hor halka waxaa lagu qabtay shirweyn laga shirka buurabay intiina xaggaa ka soo jeeday waalidka mooyaha maanta qarinka jabinaysaa beriga wax laga yaabaa inaanan da'diin ku sinayn badankiinu aydaan dhalan qaarna aanay garan karin xaaladu sidee ahayd in badan halka joogtaana aanay waayar u ahayn intii nool ee maanta fagaaran fadhana way yar tahay oo kullay waa wax tiro lagu tan karo gudoomiyaha guddida boo ahayd amud iyo dhowr inoo kala ka muuqdo shirkaas oo shan bilood ku dhawaad fadhiyay waxay isugu timid Soomaaliland oo dhan shirkaasi waxa laga arrisanayay xaaladii markaa joogtay Soomaaliya iyo Soomaaliland oo lixankii midoobay oo dawladdi ka duntay maxaynu yeelaa haddaynu Soomaaliland tahay baraga tashan waxa ka horreeyay uu daba socday shirk buuco oo go'aan lagu soo qaatay loo dhamaa waxa ka sii horreeyay mid berbera ah oo Soomaaliland isugu timid oo dhibaatooyin jirtay awgeed ergada qaar ku dhinteen dadka imanaya halkan waxay soo jibaaxayeen kuwa burca ka yimaadaa malaha ilaa boqol checkpoint oo ciidan degay kuwa Hargeysa ka yimaadaana malaha sodobeeyo kuwa Dilo ka yimaadaana dhowr iyo toban bay booramu soo socoyeen checkpointska yaala xaaladaha ayaa halkan waxa loo fadhiyay muddo dheer waxaan u malaynayaa jaamacadaha iyo iskuulladu inaanay si fiican u dhigin hawlihii halkan ka dhacay oo aanay dhalinyaradu aad uga dhariisanayn marmar khudbada meelaha odayaal una ka akhriyaan mooyaane shirka dadka reer Boorama culaysku lahaabay qaaday hoteelada waxaa jiray oo qudha hudhalka alle harow meel cawaalo bistaalayo yarno waa laga rabo dheel ma wahayna waxa qolo la seexdo la reec cawaalo ka guura erga ka badan kuna yeesha boqol qof oo Soomaaliland akhyaarteedii siyaasi professor sultan ganacsade sheekh dhalinyaro dagaalyahan colonel janan jabhad ayaa isugu yimid Boorama qalaba weyn ma lahayn qaleer baa dhammaan qof walba reer Boorama gurigiisa wuxuu qaybiyay laba inuu galay inuu martiisa siiyo
maxay boorma culayska u qaadaysay maxay dad ku xukuntay ku xogweynayd maxay u qaadtay danteeda ku jirtay mustaqbalkiina inaad jaamacad ka soo baxday bay saawaartiin u qaateen waxay u soo qaateen in la helo xal marka hore nabad lagu helo iyo in la helo xal dadku ku wada dhaqmo oo Soomaaliland ay dhammaanteed ku wada dhaqanto oo ku wax ku wada qabsato halkaasina wuxuu noqday inay dowlad dhisto Soomaaliland si ay uga baxdo dhibaatooyinka mustaqbalka u yeelato halka waxaa lagu qoray xad qalabaadka horreeyay oo isku xira dabirka isku xira Soomaaliland oo markii dambana 2012-kii ur bedelmay istoorka maanta aan isku xirno oo taleedu rahay shirkaasi mirihii u dhalay waxay noqotay nabad caama ha iska jira dhibaato iyo dowlad Soomaaliland oo tii hore jirtay ee lagu dhisay burco oo markaa dhibaatooyin badan haysteen oo jirtay awgeed in la jidiidiyo oo Soomaaliland intii ergaas u raacday oo nin walba hebel ilaaba joogay bariga galbeed in la ilaahdo dowladda noocaasa oo saasa oo saasa u sanad dastuurkaale madaxweyne madaxweyne ku xigeen aqal kuurti aqal baarlamaan ayaynu dooranaynaa iyadoo shirin lahayn oo dowladda ina taageerin oo cid shirka malahan talayaal ayaa waxa lacag ka keenay cid kale waxa ku haytay shaqada bilood iyadoo isku tashanaysay qurbajoogeeda tajaarta markii waxay tijaare ma jirin barigaas ayuun baa isu geysay dadku markay go'aan gaaraan ay aado ka talayaan ilaahay talada waafajiyo sidaas oo kale wax dhistaa dowladdaas erista waxa horeysay Tiibur Cali uu soo dhisay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali hayay oo dhibaatooyin badan oo kulmay durufii jiray awgeed tii halkan ka sugeysana waxa loo dhiibay Ciqaal iyo Cabdiraxmaan Cali meel uu cambe wax geeyay hay'adii bay noo dhiseen nabad bay ilaahay wax ka qabteen hay'adii dowlad bay abuureen ciidamadii baa la mideeyay jiro dhulka la baneeyay meeladii baa la guro qaar loo doontay waxay soo gaarsiiyeen meel distoorkiina jira ahsaab in la furana la haweysto gobolladu wada dhisan yihiin tir riyaal iyo Axmed Yusuf ma ka dambeysay iyadoo markaa jaamacadu bilow yihiin oo aynu soo galeyna dareenka imi wax raahdaa marka abaartu ku jirtay ee saanka uu raadiyo wuxuu raahdaa urtiya saxan saxadina qayb soo galay iyadoo markaa dawladda soo bilaabayso ayaa raariyay afaasi ku soo baxsatay oo loo filayo inay laba noo waliba waayarnimada dawladda yihiin ilaahay uu ku gargaaray caloodeegna way keeneeno ilaa doorashooyin dimuqraadiya oo adduunku way naga yaabo oo cod iyo mida ayay la gaarsiiyeen iyaguna ilaa xidid uu ka soo qaaday intaani walow xir soo qabtayba saddex hal unbaa oo haystay uu xaqka saddex hal unbaa uu kale xaq kareen marka diinta islaamka la kareeyay isaga ilaahay waxa ka dhacay koow inuu Soomaaliland ku hayo dadka Soomaaliya durufaha soo maray ee kala aqliga ee kala qolada ee kala danta ee kala aragtida bari iyo galbeed iyo koonfur iyo bad iyo bir iyo buur waxa jooga iyo nin walow aqli laba ka aqoontay inaas ku hayso oo dibada afar oo qoys ka fikir afartaad arro kala dalacadaas ay u haysa afartaad marka tiinka warran waxa isku haysa Soomaaliya durufteeda nin walba taas aad u soo saaran yaa kale du soo saaranta arintaas dad kale ra ahlul xil wal aql diintu qadadu ay tahay koow yaa ka culimada laba yaa ka dadkii ummadu leeyahay madax dhaqameedka saddex yaa ka aqoonyahanka tacliinta bartay ee koow ka tii ku ina qulidina ma joogto ayuu xilkaasi la saaray madax dhaqameedka waayo qofka waxa loo yiri xilkaas baa tahay aqoonyahan baa tahay certificate lagu ictiraafay waxa weeye aqoon qaranka oo dhan baad gaadhay waad ka gudubtay qoyska waad ka gudubtay gobolka waad ka gudubtay qofnimada sultaan baa laga dhigay aqil baa laga dhigay ummad baa ku joogsatay xil baad qaaday kuwaagan iyo kuwa kale ee dan ka dhaxaysaba inaad si wada hayso oo aad kala jarin ka dad tii aad anigu reebela taasa dhacaysa ee xilki meel duuna qaranka isku haysta een ma haga yar dirba haya dayal kuma ku jirtid haday dan aqli ka heshi marka hoggaamiyeena noqonmaysi sheekhu ma dawadana noqonmaysi xil qaadmaysad madaxweyne ilaa aabo ama waalid
haddaanad diyaar u ahayn inaad qofka ka soo horjeeda maskaxdiisa qanayso. Tii Riyaale, tii Axmed Siine ayaa ku xigtay halkii waddadii iyunbay haysay. Soomaalida ictiraafta loo raadiyo, mashruucyaha loo dhiso, dhaqaale kor ha loo qaado, waayo xil waxa weeye nabaddii baa soo koraysay, aqoontii baa soo koraysay. Markaa dowladdu waxay u bilaabatay inay u shaqayso adeegii bulshada markaa ay helayso. Kolba talaaba la qaaday. Ninkii iminka halkan ka hadlayay macalinka wuxuu yidhi cilmiga kolba mid baa dhinta, kolba mid baa lasoo qaadaa. Priority-ga mudnaanta qarankana kolba mid baa harayso, mid baa lasoo qaadanaya. Marka halkan waxaa ka maqan, markaa wasiilaha bilaabay nabaddii baa si adkaysatay, aqoontii baa korodhay, murqiya yartay Soomaalida ay cadowgeeda iska ilaaliso oo ilaalin karto gudaha dibadba. Dabeetana waxaa la bilaabay horumarintii. Anagoo aguna sii badnaado intaasoo nabaddii iyo horumar gaadhaa soo gaaray, halkii baan ka qabtay. Waxaan ku daray in la helo dowlad wanaag oo dowladda la culada haddii kale wajabaysaa. Waa in la culaa dowladda gudaheeda. Haddaad dowladda dhisto iyada la hagaajin, waana mid hawl badan. Adigaa naftaada qoyska markaa tahay, mar walba laba shaqsi baa tahay. Mar aabbahaabaad cadhoonaysaa inta ku canaanto, markii yaraba cadhoonadiga waa cadhoonaya, haddana waa qoyskii, haddana waad haysaa. Qarankiina waa inaad taosaysaa. Wixii ka dhexeeyana markaa waa inaad ku ilaalisaa sida ugu dhowdhow cadaalad ilaahun baa gaara. Laakiin inaad ku dadaasho dadka la baro inay wax mudan yihiin oo mid yihiin oo isban yihiin qaranka ay wada qaataan. Halkaasaynu maanta maraynaa. Ilaahayna wuu ina waafjiyey in badan aynu qaadno, in badan way dhimantay. Intaa dhimanna waxaan idiin sheegayaa dadka sugaysa waa idinka. Halkan ay ahayd shalay bay ahayd maxamed xajuura cigaaro prime minister oo xamarkayd baa noogu yimid library-ga ayro hortiisa la subay salaabaan waa joogay wuxuu noo akhriyay britain qolka salmadaxa dalka riyana lahayd ogor iyo aan walaaya gaariga maanta anaga adiga kale ogaada britain gaaraysa ana xilka u diyaar garoobay waxaan isku tashanay dhibaatada dadka la isla fahmi waayo mar ma la dhameyn karo waa bilow dowlad wanaag walaaltinimo wuxuu qaranka wada ilaashado dowladda wada ilaaliya meel wacan bay inoo maraysaa oo ilaahay mahadi ahay ilaahay inuu nagu gargaaray go'aankii aynu burciyo ku qaadanay booramana maanta halkaasuu marayaa waxaana ka markhaatiyaa xaaladda maanta adduunka ka jirta ee geeska afrika ka jirta iyo somalilad say tahay ayaa ka markhaatiya go'aanadii bariga odayaasheena qaateen iyo dadkii joogay idinkuna ka aqbasheen dhalinyaraday inuu sax ahaa oo inu mahadinay oo inu meel wacan marayno xafladda maanta iyo Soomaaliland maanta geeska afrika wax ka dhacaya ka joogto ayaa markhaatiga ilaahay baana ku mahadda maanta isu sheegi meel wax geeska afrika dhacaya dad soomaali baynu isku xigno waa soomaali walaalna wanaagoodaynu jecelahay dhibaatada gaadhaa waa dhibaato walaalkaa gaadhay tii horena waynu wax xunahay inagoon itaalhayn oo dhaqaalaheena aan cidin ictiraafin oon dowladda lacagna siinin oo inaan waxba lahayn markastoo ay ku timaado masiibo dabeeciis soomaaliya dadkii jawhar dheh kii berdiweyne dheh mar walba mucaawilo waan iska goynaa inagoo eegayna waxaanu sunahay soomaali meel joogtaba meel walbana diyaar banu inaynu ku caawino waxaanu u taagayno laakiin waxaanu leenahay talada waa la ka leeyahay soomaalida soomaaliya tana dhisantay haddaad adigu tan nala dhisi lahayd oo tan ku dadaal lahayd inay wanaagsanaatood qaska ka deen lahayd adigana waxay ku tar lahayd anaguna intan ka badbaanu qaadi lahay maanta dagaalada geeska afrika ka socda ee jaararkeena ka socda ee ololaya soomaalilan nabad buuxda ayay ku joogtaa ilaahay waa mahadale laba shicibka intiisa badan baa leh nabadda oo iyaguna ilaashaday waxaa koreyna u mahadnaqaynaa dadka naftooda u xuray ee maalin walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabadda ilaalinaya qaarad ila qaarad ee wada garanaysaan ee qoysaskunu ka mid ahaayeen iyagoo nabad ilaalin lagu laayay ciidamadu dadka waxay dheer yihiin adigu aqoon baad ku caawinaysaa talaad bixinaysaa saayeela qoyahro odaygu talu bixinayaa baacimtarka shirkadaha noolaha barkeeya marka la askaado loo cararaa lacag bay bixinayaa laakiin nan naftiisa huraaya oo inaydan maanta idinku dhimaan askariga halkaa jooga wuxuu diyaar u yahay hadday balaayo dhacday xabad soo dhacdo inay nabad galno isagu xabadda isu dhigo ilaahay baa lagu mahadiyaa in la helo caynkaasa oo soomaalida ilaaliya dhammaanteen inu herkaa gaadhaa baan doonayaa oonu saa sidoo ticlaana haddii alla ilaahdo
عمود محاك ربا ما أنت إنما ذاك بحية هم لاك بحية عمود لا بحر سكوه اللي بيش وشام عدي قرن كوه ريس وشام عدي قوه ريس سومالي أفكو أنت قوة ديه سومالي لأنه رمبا سومرتون نور وقفانا يخلق وحدونا يا وحي جوكته هويقي لو قبتي شركي بوربي وحي جوكته مقالة دي نقو سمييي عالن كسومالي لبكيس وحكا بحيسان حالكي لو سمييي هاستا قرنكا سومالي وحن كدوانا يا ويسومالي كسو إيسا شامعين تره بورمي يدن يره بورمي يؤذى ياشودة يوير كودبا إنا قادان قارن نبدا سومالي عالن كيدا شرف ديدا هرمر كيدا إيا تلا ديدا إنا هرموت كنقطان باندوريا أنا كوفا واشامع ضيدا وحن كسو قبقبين يا هل كان ما أنت سومالي لو حب أنت إنا قول لكم أمره نبادي أضيع عقل كهاي اللي بدأ قبيلة جيت كهاي دوار ناف نبادي ما أنت بورم ملك حماتي ملك حماتي ذلك كامل ده وح كتير روشيا مريكا هي عد كستي دول كستي خليج يا رجل كتير مجال كستو أضل كهدوك كتير ما تك هذاي وحير عنك عم بضم بسوق على ده أنا قول هاي أو حاجة غيرين كمدة بارك وحن دوري يا شام على هاي أرضنا الكوكب نقول أن نبض قرن كيل على ريا ما دام أدونك ونقول ميرلس وذا جارو ولا بده ضايو ده ده قول نبض نبض هاي كره وقرن هاي ترك وحبس وسعيد فيها كو وحلا إنه رقنا حوله حوله يصير له رقية وحب هاي العلم هذا سعي علم له رقية يصير ورد كيل رقم هاي مسوع أنا يسوع روب كيو يا راضي أبارتي واي بضعتي هداي نافكرين إلى هاي بلا آدم ويدك هدي وقد كرمنا بني آدم خليفة في الأرض كوا قون تراني فوليس أولي واتباسي إذا كرد الهضية أي كو كتاي أبارتي نتكورتك تغن بالخوا وآي نور هذه الناس سيادة الكبية وهنا باري حولون ولا ضعم دفوع مقالي يكونوا الوهر هدي بور الوهر هدنتي ما أنا صدق حد بعرف تقول بعيب أنا قضاء وقرا عقل ما أقوم بالخوا يا رسالة سامية يا هو شيء صوت العناية مركو أقوياء كصوت شيرة ثلاثة أبال بالهم قلادة كرت حصل وها أقوياء كوارو كبا حفار الخوص وارو جاي ما أنت إنتي نور قط محونا قرا هذا حلو ما أنا جا حاجة شقة تختار له هاي إن أتشقي أبو صار ربا إن أتبيس هم سامار ربا إن الحول على قدام بار ربا إن أدرك بقى عمشتر حسابات فتان بارها ما يساس لك يعني أنت كور ريسوا أنت هالك بقى كنتي حسابات تدرك بهاي نبض بينو شوقنا توابط بحرية الخبحية وحنو قاضي نهدان دوردن هاي قوانا وحكس عرية دح كانوا قوم دح عرب إثيوبيا الدولة كمصرية إريتريا أنا هو وحنو سومالات نقول بقى عنا بدل بانو هينا نبض يا إسكاش نن أنا قلت لك خلاص عنه نن نتذكر لكم قصب ما يؤير منه بروكسي وار يتذكر لسوء ذلك سهروا ينوديه واتي أكو عبادة تهره وإلى هذا سومالا دوني أحمر سبد وين نبضك صعطة أقوام كورة ترى لسه حد جاه يبض السبب طبعاً لسه تاسين ما بلنا تاسين كورة تركنا مرخاتي قدام بيا وحوي سومالا ما تحرك مرة سين نبضه يلا وحاسد عيان أي سومالا قبضتي دورشو كوي دورشلا إن براي أمريكا إيه إن غريسيو أي نقول ما شرتين نقول بقاعدين عدالة نبضة يا قوم تأكل عادي وحنا نقول ما هذي شعب كان نقول ما هذا قيا حزبيا نقول ما هذا قيا قد إذا كش قيسان نقول ما هذا قيا يا عدك استو وحنا قطرتي وحيلها ما هدية إن الله عك تأكل بحذاء فربضا وإن لا يريا يتأي خرج كاسي وآدي نقول بدنا عريسها إن بقول كي بس شن إيه بقول كي ولا بيس ديتن أي سومال لد بحسي ويا هاي عشرة تيجي تكلم قاضي ولوك هيدي إن النصات هذا ما نسويه تشنوي محيط ما تقول بين شغلة دولتي معارضة محافظ مكانة معارضة قيبو هي أقل كي برلمان كو هي مهرد قاربو هي دولتي تكلم هاي سا محيط ما هاي نوع معارض دولة وشغيل سا أو شغيل سا لقي يلي ما ما دوبي أنا معارض بان هوارو دور ده كسر جسر يا قارك قيمة كايسة والله تعرف مهر كسر بحزب كاره قارك قيمة كسر قش حزب واتكتب
اسكحل بانو نهاي شرع الدستور كي قرر كافر رقم إنسان محاين ويا لي تلو وذاك معارض محافظة واتين وكنا بتقول له حتى إنه ساق وضم برو قرانا وحصل قرانا هذا الله يرحمه إذا كان لك سؤال داير تينن إن وضع مرتان وإذا أنا كأنا قنتي قوقو كاهي إنه سكر إنه إنه تبغى صار فناي فان بدري أدي أدو مهتم تين هم بليه إيه في آخره ونور السمر دي تينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.